ninkii dadka naftki joogay jiray ka waran oo dil jiray oo dhibaatay jiray oo haddana xukun Soomaaliyeed ahaayo oo la yaqaano hebel hebel lihi jiray xilliga dadka la yaqaano la yaqaano laakiin ninka shaqada ku caynaayo ninkaas marka aqooni karta la dhigi karaa waayo ni shaqo ay ma ahan shaxada ceyb ahort iyo tugnimo iyo argagixisana ceyb ah laakiin shaxad nin shaqaysanayo oo korada ka shaqaynaayo oo baalag shaqaynaayo la yaqaano aqoonaha walxamdulillah la yaqaano maanta Soomaalina la yaqaano waxa ahay laakiin asana wuxuu yahay waa la yaqaano oo nin argagixisa oo wiil iska shaqeeyo oo toban kaara ah adina dawladda shaqo shaqeeyo ee dhawaatay xamar ka dhacay 199 asaga inuu yahay la ogyahay ma garanayo madan xas sheekh ninkaas meesha wuxuu ahay walaal waa dhawaay ee alxamdulillah wax dhimi jiraan oo sax lantana joogna ee gudoomiyaha baroonka soo raacnay oo asimaad gudoomiyaha baroonka kiriska aan ka helnay ee howlo shaqo u joogna insha Allah tii waa xalaas waxa intaas caawo baraha bulshada waxa haysta weerar dabcan dhinaca afka ah oo aad isku qaadeen wasiirka gaashaandiga arintaas maxay salka ku haysa walaal ninkaas wasiir gaashaandiga kuma tamaan karo aniga nin oo wasiiso oo jaajus ah oo dadkiisii umadiisii u danqaneen oo xoolay umada dhansaday xoolay ciidanka dhansaday waa la yaqaana dawlad shisheeye oo shaqeeya oo jaajus ah oo shabaab ah oo argagixisa ayaa dawladda lagu aaminay oo u dhiibtay oo xasha sheekh waxay dawlad burburka keenay kama tahay oo nin oo si dhab ah aqoon lahayn karta lahayn oo dadnimada ku jirin oo la yaqaano xaaladiis iyo 0-11 nin oo ka xeerkaas maray in hadda moogtahay anaga dhaho bir waxa qaa jirta xamaali shaqal ah ninka dadka dijirsi oo xargeysa ahaay oo dadka dijiri ninkaas koo markay xaaladiis waa ogtahay waa dareem kartaa si ay ku soo intahay dabcan argagixisaad ku eedaysay wasiirkii gaashaandiga wax fududna ma ahan isaguna waxa uu kugu eedeynayaa oo hadda sida muuqata uu ceeb ka dhigay inaad ahay nin baala fuula marka arintan in hoos aad u dhigtaan miyaysan ku habooneyn wasiir oo xildhibaan oo dabcan wasiirka aad hadii waxyaabo siyaasadeed isku haysaan aad ka wada hadashaan horta baala fuula ceeb ma ah haye waa shaqo haye laakiin ninkii dadka naftki joogay jiray ka waran oo dil jiray oo dhibaatay jiray oo haddana xukun Soomaaliyeed ahaayo oo la yaqaano hebel hebel lihi jiray xilliga dadka la yaqaano la yaqaano laakiin ninka shaqada ku caynaayo ninkaas marka aqooni karta la dhigi karaa waayo ni shaqo ceyb ma ahan shaxada ceyb ahort iyo tugnimo iyo argagixisana ceyb ah laakiin shaxad nin shaqaysanayo oo korada ka shaqaynaayo oo baalag shaqaynaayo la yaqaano aqoonaha walxamdulillah la yaqaano maanta Soomaalina la yaqaano waxa ahay laakiin asana wuxuu yahay waa la yaqaano oo nin argagixisa oo wiil iska shaqeeyo oo toban kaara ah adina dawlad shisheeye oo shaqeeyo oo dhawaatay xamar ka dhacay 199 asaga inuu yahay la ogyahay ma garanayo madan xas sheekh ninkaas meesha wuxuu ahay xildhibaan yaa cadeeyay inuu ninkaas wax cadday ma ama u haysa hadii lagu yiraahdo maxaad ku jawaabaysaa cadaawa meel bay talaahay cadaawa u baahan tahay ninkaas adiga nin waa la ogyahay nin anoo oo wax soo shaqeey jir la yaqaan waaye asaw cadeen oo adaa u baahan baa simxa cadeen u baahan maxay tahay nin iyo qaan wax soo shaqeey jir loogu yahay xaaladiisa loogu yahay waa waxaan ognahay in hal deegaan aad ka soo wada jeedaan koonfur galbeed wasiirka marka khilaafkiinu muxuu salka ku hayaa khilaafkiinu muxuu salka ku hayaa nin dadkiisa oo damir u lahayn da khilaaf ma ninkaas oo ogtahay waa la wada ogyahay nin deegaankiis burburinay ma wax lihi karaa aw ciidamada lagu lahay aawa masagwaa iyo masaaj ciidanka lagu lahay aawa asiga lahay oo furmiya ka soo baxayna oo mataqa ku leenaya masaakiinta ku leenaya ciidamada qaranka oo ninkaas ka lagu leeyahay ma mas-uul lagu leeyahay marka mas-uul miis maxay tahay mas-uul oo waxa mas-uulkaas sida muuqata wasiirku waxa uu ka hadlayaa doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka dhacdo adiguna taasaad ka soo horjeedaa marka doorasho inay dhacdo maxaad ku diideysaa mudan xildhibaan doorasho weygeed cid diidan ma laha asi iyaa ka hadalnay asi ma wasiirkii daawud awes ma isku bedelay wasiirka arrimaha gudaha ma isku bedelay waa wasiirka shaadiga oo ciidan loogu taga meel fadhi waa maxaa galaday doorasho dhacdaysa dhinacaas waxba kama gelin waayahay fariinta ugu dambeysa oo shacabka soomaaliyeed ee fariimihiina ay gaareen aad u jeedinaysid maxay tahay mudan xildhibaan shacab soomaali waxaan sheegayaa ha dulqaataan waxaan oo qashanka oo wasiir leeyahay aqoon iyo karti mada lahaynin oo umada dhibaateynaya oo deegaankeeda dhibaateynaya umada kale soomaalida deegaanada dhibaateynaya ninkaas wasiiraha ku walaal ku leeyahay wasiirnimadiisa cid oo tahay ma garanayno wax oo wasiir u yahay oo maana qaano waa nin iska cayaal suuqo nin shaqada ku caynaya bil baala fuul jirtay nin dad ku caynaya ninkaas ma garan karno inaa oo maanta dowladnimo kuma tilmaam karno internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah
كهذا البلاجه.